madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa qasriga madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qaabilay hable saraakiil ah oo ka tirsan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland kuwaasoo loo sameeyey darajo dalacsiin kadib markii ay aqoontooda kororsadeen aqoontoodii waxbarashada ay kor u qaadeen taasoo dhiirigelin u ah ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland taliyaha guud ee ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland sareeyo guuto maxamed aadan saqadhi dabagale iyo taliyaha ciidanka birmidka Soomaaliland gaashaanla sare abdi axmed tir ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadiyay dadaalada wax ku oolka iyo kaalmooyinka kala duwan ee uu had iyo jeer ku taageero madaxweynaha runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa talaabo aanan qaadnayn hadaanu deemaaratay aanu noo hagar baxayn mar walba haddana madaxweynaha runtii waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynaynaa inuu imikara noo dalacsiiyo saddex shaqsi oo nin sarkaale oo ceerigaabo jooga iyo labadan hablood hablaha RRU-ga ciidanka booliska oo runtii shaqo badanna qabta dee quruxdii booliska iyo sharaftii booliskana qayb way ka qaata labadii habloodee digriiga sitay ee jaamacad ka qalinjabiyey ayuu madaxweynuhu wuxuu u dalacsiiyey xidiglayaal mudane madaxweyne waxaan kaaga mahadnaqaynaa maanta inaad ugu soo dhaweyso qasriga madaxtooyada aniga iyo qayb ka mid a ciidankayga birmadka iyadoo hablahaygiina la dalacsiiyey madaxtooyadiina lagu soo dhaweeyey sharaf bay nootay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi ayaa hablahan saraakiisha ee ka tirsan ciidanka booliska jamhuuriyadda Soomaaliland ku bogaadiyey dadaalkooda aqooneed ee ay la yimaadeen iyo sida ay isku xilqaameen inay qarankooda u adeegaan dhinaca amnigana ay ka shaqeeyaan waxaan aad iyo aad soo dhoweynayaa hablaha ciidankan birmadka ka tirsan oo hawl badan aad iyo aad baan soo dhoweynayaa horta waxaa keentaan gabdho geesinimo qayr caadi ah dee wallaahi gabdho u bareeray oo voluntary arrintaas ku qoray oo tababareedii dhammaystay oo iminka ilaa sarkaal ka maraya waa idku hambalyeynaya waxaan filayaa inay qaar badan oo kalena waddadii inaa soo raaci doonaan maantaana arkeen milaheeda inaad noqoteen mas-uuliyiin dalka dantiisa ka shaqeeya waad soo dhoweynayaa waa idin hambalyeynaya qoladii inaad dallacday tacalinta sii wada sii kordhiya waana idin ducayna hadda inaad mar badan samaysaan dhinac walba dumarku awood bay u leeyihiin ay dadka wax ku dhici kaga dhaadhiciyaan weliba iyaga dadka talaga darna u maqlaya idinka wadi maqlaya marka waxaan ku soo dhoweynayaa habluhu inay boliiska kusoo bataan inay nabadgelyada ka qayb qaataan inay cadaaladda takale waxaa la aaminsan yahay inantu hadday kiis baadha inay ninka ka cadaalad badantay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixo Cabdi waxa uu ka waramay waajibaadka shaqo ee ciidanka RRU-da jamhuuriyadda Soomaaliland ay qaranka mas-uul uga yihiin ciidanka RRU wuxuu tababaran yahay waa ciidanka ugu dambeeya nabadgelyada ilaaliya marka cudurro kale soo dhaafo waajibaadka la baraynaa sidaan ku ogahay waxa weeye qofka muwaadin kaa qaldamay nabadgelyo dhibta ku jirana ka qabo dad kale ayuu dhibina isagana amnigiisa ilaali dadka u dhibayay waxaan ku jirana ka qabo waana arrinta u adag waayo inanka yare caruura waalina hooyadii ku seexin waa kan askariga seexo haddii kale askari waa ku imanaya rayiga waa inu bedela oo muddo soo jiray oo cilmi yaraa inaan boliiska waxaan cabsan laga dhigin ilmuhu iyo qofka taagdarna waa inuu dareemo markuu boliiska arko inuu heer helay rayigaasi weli mujtamaceena uu ku adgay marka waxaan u baahannahay in dadka psychologigooda waxbada ka bedeshaa kelmadda policing original waa ilaaliya waa ilaaliya wuxuu ilaalinayaa qofka noloshiisii hantidiisii dadkiisii ridwaan caydiid ismaaciil akiid telefishanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland xarunta qasriga madaxtooyada